in dafiiqis ay ka faa'iideysanayaan 500 oo qof ayaa maanta waxaa laga bilaabay isbitaalka magaalada Kismaayo. Warbixinta waxay noo soo diray wariyaheena Mas'uud Cabdullaahi Aadan. Hay'adda Wardu ayaa waxay ka bilowday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo in dafiiqida. Mashruucan in dafiiqida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashruucan in dafiiqida ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 500 oo qof oo ku nool magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay xafladani ayaa u mahadceliyay hay'adda Wardu ayagoo ku tilmaamay in ay tahay tallaabo horumar leh. Wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Caydeed iyo xildhibaan xirow oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay. Degmada xildhibaan xirow oo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee nagala jooga, maamulka isbitaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, wa salaam ila salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa maanta hay-adda World International ba halkan isbitaalkan waxay ka fuli doontaa mashruuc indhafiiqid ah. Annaguna waxaan rabnaa inaan kala qayb galno arinta farxadda leh ee dadka Soomaaliyeed ay wax ugu qabanayaan. Marka waxaan rabnaa Warda inaad ku soo dhawaataan isbitaalkii Kismaayo. Dadka Soomaaliyeed ee aad u shaqeynaysaan gacan baarid ku siinaynaa intii tabartayada ah ee mashruuca indhafiiqida ee isbitaalka Kismaayo hay'adda Warda saaka ka bilaabanaysaana waa inoo furan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada siduu kelmad uga dhaho, kadibna waxaan ku wareejin doonaa hay-adda Warda iyo xildhibaanka federaalka. Gudoomiyaha degmada, agaasimaha isbitaalka Xuseen, iyo tiimkan dhaqaatiirta uu hogaaminayo Dr. Maxamuud ee naga yimid muxuu waddanka Australia inuu dadkiisi wax u qabto. Waxaad la socotaan lixaadka inuu yahay meesha ugu muhiimsan bini'aadamka, indhaha inay yihiin. Dr. Maxamuud qaran la ka siiyo iyo hay'adiisa Warda ee naga yimid waddan dheer inay dadkooda wax u qabtaan. Waanu soo dhaweynaynaa doktorka, Ilaahay ajri iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloo inta kale ka soo jeedaan gobollada wax taqaano aan ka codsanayna sidii Dr. Maxamuud inay dadkooda aqoontooda uga faa'iideeyaan. Walaalkay Maxamuud, waxaan ku leenahay ku soo dhawaaw Kismaayo. Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay Dr. Maxamuud oo ah mas-uulka hay'adda Wardo, asagoo sheegay in ay dadkan u fulinahayaan in dafiiqid lacag la'aan oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 500 oo qof. Dhammaan aad baan idinku mahadnaqaynaa annaga oo reer Warda ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhawayntii wacnayd. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay sida gaar ahaanta xildhibaanku uu aad uga shaqeeyey, xildhibaan xirow uga shaqeeyey in aan halkan ku soo abaarno. Runtii waa hawl aad iyo aad taakulayn u baahnayd in aan hawl ka qabanno. Marka taakulaynta aad baad ugu wada mahadsantiin dhammaantiin. Ta kale haddaan u gudbo annaga reer Warda ah, directorka iyo admin managerga oo ila socdaan Maxamed Sheekh Maxamed iyo Bashiir Dhubad Xasan, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hawshan aanu ka qabanayno Kismaayo. Runtii hawshan waxaanu ugu talagalnay in aanu taakulayno dadka indhahala oo weliba khaasatan indhaha laga shaqeyn kara ah. Marka dad badan baa indhala, hase yeeshee qaar laga shaqeyn karo hawshooda ayaa jirta, yaqaanaan laga shaqeyn karin. Hase yeeshee dhammaan dadku waanu wada baaraynaa, qaybti qalliin u baahan waanu qalaynaa. Ilaa ugu yaraan 300-400 ilaa 500 oo qof ayaanu taagadgaraynaynaa haddii aynoo hagaagto, hadduu Ilaah yiraahdo. Muddada aan joogaynana waa ilaa iyo 4 maalmood ilaa 5 maalmood. Marka waxaanu arkaynaa caseska ugu daran yaanu baaraynaa hadduu Alla idmo, oon daweynaynaa qaarna aanu qalaynaa. Marka taagadka dhammaan populationka marka la qalayo iyo la daweynayo iyo waxa waxaanu doonaynaa 1000 inay dulmarto hadduu Alla idmo. Marka intaasoo maalmood ayaanu shaqaynaynaa. Waxaanu nahay 11 dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo admin iyo isugu jiro. Marka Warda International waxay ka askuntay waddanka Kenya, iyada oo aad iyo aad u danaynayso in ay taakulayso ummadda aad u tabaalaysan. Marka howlaha badan aanu soo qabannay waa indhafiiqa kamida, waxaa kamida dugsiyada oonu ka shaqaynay, isbitaalada oon taakulaynay. Marka insha allahu tacaala aad baan u jecelnahay in aan dhammaan Jubbaland aan howl ka qabanno iyo waddanka Soomaaliya dhammaan hadduu Ilaahay inoo gargaaro insha allahu tacaala. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.